مشرحين تغب الشدة حل كما لحوين إنما يتوب بلان ومانت شير جرايد كو خبتي مغالا دا كسماعيو أي عن باري إسلامر كان واح فولح كوت المامي تلابوين كما لحوينها هامامو الكابنت لان سعيد عبد الله هيداني كو آدن أرمها يتوب بلان عبد الناصر سيرر ماح أو كميد أها مشرحين تحل كما لحوين إنما يتوب بلان إسلامر كان قيب كأها مدحوين ياشي لغو دور تيسانة كي تغي مغالا دا كسماعيو أو شير كتراد كدب ورباهين تكسو موغضي أي تلمامي عبدالغن كما لحوين الدني كو آدن قلالاسها أو كو دا مامول كتوب بلان وحو شاقي إن قربي كاشام بح أو نغضي مامول aan dunida laga aqoon sanin sida uu hadalka u dhigay ee Axmed Madob uu hoggaamiyo seerar oo hadalkiisa si wata ayaa tibaaxay aragtida shacabka Jubaland waxana uu ugu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Danne in uu ka waantoobo kala geynta shacabka Jubaland seerar oo si hadlayay ayaa nasiib darro ku tilmaamay Danne oo la doortay in uu isku ilaaliyo Axmed Maxamed Islaam waan doorasho sharci ku imaanin aan runtii waxay soo martay faragelinna fara badan oo khaarijiya ay soo martay ee mushkilada hadda Jubaland waxa kamid ah cid faragelinta ku haysa ninka la Saciid Cabdullaahi Deeni madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni wuxuu maartay go'aansaday asagoo runtii aan fiirinaynin damiirka iyo shucuurta dadka reer Jubaland iyo waxa ay ka aaminsan yihiin waxa halka ka jira inuu u istaago isu dhabar jabiyo maamulkaas adduunkuna aan aqoonsan dadka shacabkaanu ayn codkooda aynsan siinin inuu tunka ku qaato oo wato oo boosaaso geeyo oo Nairobi geeyo oo runtii ay noqoto uun maaragtay wax la yaab leh marka Saciid Cabdullaahi Deeni waxaan ku leeyahay adigu doorashada ku timid waa lagu doortay laakiin waxa weeyaan ninkan kula socdo Axmed lama dooran Axmed lama dooran anagu meel ugu doortay maanan ogeyn waa joognay carrada marka in aad hadda asaga isku ilaaliso oo aad dufay ka dhigato oo aad daado maarta haddii ninkaad la soo gaaro anigana waa la soo gaarayaa macno kuma samaynayso waxaan leeyahay dadka reer Jubaland waxa aad ka shaqaynayso aad bay indhaha kugu hayaan aad ayay indhaha kugu hayaan waana kula xisaabtami doonaan maalmaha ka mid ah intaas baan ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deeni reer Jubaland maanta in la isku dirana waa baahna olaad ba iyaga iyo dhahdo haysato qofka doonayo maanta inuu reer Jubaland waxeeyo waxaan u baahan yahay inuu musaalaxad iyo wanaag dhahdo ka shaqeeyo taas baan kugula dardaarmayaa inaad faraha kala baxdid Jubalandi iyo hawleeda faraha kala bax Jubalandi kuwa ka horreeya waa ku fashilmay kuwa dambe ku fashilmi doona dadkeedu waa isku filan yahay marka waxaan ku leeyahay ha ku fashilmin iska daa intaas waxaan leeyahay ninka Saciid Cabdullaahi Deeni